wararka laga helaya madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in xafiiska madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay dadaallo aad u xooggan ku bixinayaan sidii loo baajin lahaa safarka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay ugu socdaalayaan waddanka boqortooyada sacuudi carabiya. xafiiska madaxweynaha ayaa dadaalka ugu xooggan waxa uu ku bixinayaa sidii madaxda maamul goboleedyada uga reebi lahaa ugu yaraan safarka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble haddii aysan suurtogelin in dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo safarka ra-iisul wasaaraha la baajiyo. dadaaladan ayaa waxaa lala kaashanayaa qaar ka mida waddamada dariska iyo weliba safaaradaha waddamada caalamka ay ku leeyihiin boqortooyada sacuudi carabiya. safaaradda magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku leedahay Soomaaliya ayaa waxaa ka socda dadaallo kala duwan oo la doonayo in safiirka boqortooyada sacuudi carabiya u fadhiya waddankaasi Kenya looga dhaadhiciyo in safarkaasi la baajiyo islamarkaana waddanku xilligan doorashada uu ku jira darteed aysan safarkaasi suurtagal ahayn. safarka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka hortagayo ayaa waxaa lagu wadaa in ay ku amabaxaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana la ogeyn sababaha keenaya in boqortooyada sacuudi carabiya xilligan ay casuumaadda u fidiso madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xilli la ogsoon yahay in xiriirka Soomaaliya, Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada sacuudi carabiya 4 sano ee lasoo dhaafay uu aad u leexiyey. dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale qayb ka ah sidii lagu baaji lahaa madaxda maamul goboleedyada oo safaaradda Soomaaliya waddanka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaare Abi Axmed waxa ay kala tashanaysaa qaabkii looga hortagi lahaa in boqortooyada sacuudi carabiya booqashadaasi ay ku tagaan madaxda maamul goboleedyada. haddii lagu guuldaraysto in madaxda maamul goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble laga hor istaago socdaalkan ayaa waxaa la aaminsan yahay in wax badan ay u dhibi karto soo noqoshada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. waxaana la aaminsan yahay in madaxda maamul goboleedyada waxyaabaha lagala soo hadli doono ay ka mid yihiin qaabka doorashada dalka Soomaaliya iyo sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. waxaana arrintaasi si weyn uga hortagaya xafiiska madaxweynaha oo doonaya in aysan dhicin in boqortooyada sacuudi carabiya xilligan ay u socdaalaan madaxda maamul goboleedyada. ugu yaraan waxa ay doonayaan in ra-iisul wasaaraha uu keli ah socdaalkaasi uu ku baxo haddii aysan suurtagelin in gebi ahaanba la joojiyo arrimahaasi. xafiiska madaxweynaha ayaa qorshahan ay wadaan waxa ay kala hadlayaan qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ay si weyn u taageersan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. waxaana qorshuhu uu yahay in laga dhaadhiciyo in safarkaasi ugu yaraan madaxda taageersan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay ka baaqsadaan oo ay sheegaan in aysan xilligan diyaar u ahayn inay socdaalkaasi galaan maadaama waddanku doorasho galayo, taasina ay keeni karto in gebi ahaanba boqortooyada sacuudi carabiya ay baajiso socdaalkaasi maadaama madaxda qaar ka mida ay ka cudur daarteen. waxaana taasi loo micnaynayaa in si weyn ay xilligan wax uga bedeli karto arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya haddii ay dhacdo. haddii madaxtooyada Soomaaliya ay ku guuldaraysato inay hor istaagto socdaalka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ugu amabaxayaan waddanka boqortooyada sacuudi carabiya ayaa waxaa loo arkaa in arrintaasi uu si weyn uga faa'iidaysan karo xilliga madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Daniyo oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. waxaana uu noqon karaa qorshe boqortooyada sacuudi carabiya uga dhaadhiciyo in siyaasaddiisa ay iibiyaan. taasi waxa ay dhabarjabo weyn ku noqon kartaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo xilligan aaminsan in halis aad u weyn ay kasoo wajahayso dhinaca madaxweyne Saciid Cabdullaahi Daniyo. sidoo kale waxaa dhabarjab weyn ay ku noqon kartaa arrintani ee qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo rajo weyn ka qabay in boqortooyada sacuudi carabiya ay dhaqaale ku taageerto.